in badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxay aaminsan yihiin in heekalkii taladii dawladnimo ee wadanka uu gacanta u galay koox ay yiraahdo waliba koox diimeed oo dambi jadid la yiraahdo oo lagugu tiray waliba inaad ka tirsan tahay odayaashiida tahay. Arrimaha noocaas ah dhaawac intee le'eg ayay u geysteen dawladdan adigu aad madaxweyne ka tahay, adigu aad aaminsan tahay, iyo mustaqbalkaaga siyaasadeed ee aad rabto mar kale inaad madaxweyne ku noqoto? Aniga horta koox dam jadiid la yiraahdo anigaan ka tirsanahay ma jirto. Institution dam jadiid la yiraahdo meel taaganoon aqaanahayna ma jiro. Waxaa kaloo marka waxaan wax meeshii ku tiirsan yahay rabaa inaan kuu sheego. Haddaad xasuusatid dowladnimo markii ugu horreysa la soo celiyay 2000 madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne ka noqday, waad ogtahay wixii lagu eedeyn jiray ama lagu dacaydeyn jiray, reeraa lagu dacaydeyn jiray. gacanta ugu jiraa dowladnimada reerkaasa qaatay waa in laga dhigaa, hala dhihi jiray beenay ahayd waxba kama jirin. Mas madaxa laga dadka dowladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la dirirayo laba kooxoodaa jirto, kuwana dowladnimaday si ula kaca ula dirirsan yihiin, kuwana cabsi ay dowladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirirsan yihiin. Mas madaxa laga dilaa marka meesha dowladnimada ugu sarreysa mar walba in la weeraro. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu eedeyn jiray reero. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waad xasuustaa niman dhallinyaraa oo diaspora u badan oo aaran jaan loo bixiyo magacyo kale loo bixiyo lagu eedeyn jiray. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la jiray aala sheekha joogo oo dalkii qabsaday. Xasan Sheekh dam jadiidaa joogo, berri haddii jaamac yimaada jaamacna balaayo kala joogto, dhaqan soo jireen oo sameysmay waa. Waana wax dowladnimada lagula dirirayo, dowladnimada Soomaaliya lagula dirirayo. Aniga dad Soomaaliyeed oo isku siyaasadda ila fahamsan isla wadno, igala shaqeeyo, xukuumadda ku jira, bulshada rayidka ka tirsan, qaybaha kala duwan ee bulshada dhan ka tirsan waa jiraan. Laakiin koox gaara oo ajenda iyadu ay gaar, haddii koox gaara ay leedahay intaan 200-300 oo qof oo Soomaaliya isugu yeerno oon dhex dhigna ajendaan ka tashada baynaan dhihi lahayn. Haddii koox gaari ay leedahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo dhan intaan platform oo aan wax igu khasbaayo aniga inaan sameeyo aanay jirin, intaan u sameeyo isugu yeeroon marti qaadan isku keeno taladii Soomaaliya waa tan halkan taalla ka tashada ma dhihi lahayn. Marka dadkaasoo dhan haddii ay wada dam jadiid yihiin ma ogi. Boqolaalka Soomaalida ee shirarkii iyo hiigsiyada iyo soo sameeyey iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadahooda iyo baarlamaanadooda hadday yihiin dam jadiidka la tilmaamayo ma ogi. Laakiin koox gaaraho talada dalkan waana waxa anigu aan u taaganahay inaan ku faanana aan rabo inaan ka dhowray shaqsi iyo shaqsiyaad gaar ah talada dalka inay gacanta u gasho dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed matala heer bulsho iyo heer siyaasadeed inay talada gacantooda gasho oo ay ka arrinsadaan waxyaabahan ku faanaya ka mid. Ma magacaabi kartaa shaqsi saameyn kugu leh kaasi oo aad dhihi karto inaad noqoto hogaamiye wadankana madaxweyne ka noqoto qayb weyn ayuu kulahaa? Aniga sidaan marar badan u sheegay, wiil yaroo agoontinimo kusoo koranah, hooyaday ayaan dhihi karaa waxay ahayd qofka sababta u ah waxa aan ahay maanta inaan noqdo Ilaahay ka sokow, iyo qofka iyo dabeecadda iyo dhaqanka iyo kartida aan leeyahay inaan yeesho hooyaday Allah u naxariistaa qofka igu weyn oo ku daysado iguna soo barbaarisa ayadaan dhihi karaa.